markasta meel kasta goor kasta second kasta iyo saacad kasta hamoganin somtel and wal wal laba qof oo isqaba oo arur iskule dabadeedna shuruudii ay dhigteen markii guursanayeen bay tiri hayla guursan markasta shuruud baa la isku xulaa imika guurkan dambe ma oranayna ki hor u ahaan malaynay wal laba qof oo isjecel allah isku daayo ubad isu dhalay far badan masha allah shuruud hore ay wada dhigteen hayla guursan weeye sheekadu masha allah marka amaan buu u tiriyay heesta sidiq birmad ba sameeyay laxanka maxamed miir ba saaray ciltira caga iyo faraha ba ula tagay waxaan weyn sugaynaa saraysi usad buri mid koodo ikalena sete usad buri mid koodo ikalena sete bagala wasinan jiray gur kala saraysi usad buri mid koodo ikalena sete sad buri mid koodo ikalena sete sabala gunagada sirta nolosha weeye samir banku gare anasina wan helen kushina wan sugay shaweye samir banku gare anasina wan helay kushina wan sugay alaf kuna sidi saba sirila hayweyo alaf kuna sidi saba sirila hayweyo samadu ka qoranye salkataanu bigaye ku samaday waan helay waan helay waan helay ku samaday waan helay alaf kuna sidi saba sirila hayweyo alaf kuna sidi saba sirila hayweyo samadu ka qoranye salkataanu digaye samaday waan helay waan helay waan helay samaday waan helay caashaqo wasoorta manke wiigu siyaada wasoorta manke wiigu siyaada sanadkayno kulaniyo ila sa caashaqo wasoorta manke wiigu siyaada wasoorta manke wiigu siyaada awlaati
dagaal dama ku sidaysay urko sinta igu qaaday sama igu noolow gal dama usidaysay urko sinta igu qaaday sama igu noolow alaf kuna sidii saba sirila hayweyo alaf kuna sidii saba sirila hayweyo sama duka qoraye tanu digaye ku samaday wan helay ku samaday wan helay alaf kuna sidii saba sirila hayweyo alaf kuna sidii saba sirila hayweyo samadu ka qoraye salka tanu digaye ku samaday wan helay ku samaday wan helay hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel